ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa waxa ay howlgallo dagaal isku beddelay ka sameeyeen deegaan u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelle Hoose. War qoraalaha ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa lagu sheegay in howlgalka ciidanka Gorgor ay ku qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayna ku dileen 25 ruux oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliya ee Gorgor ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan oo isu beddelay dagaal ka sameeyeen deegaanna u dhow deegaanka Bariire ee gobolka Shabeelle Hoose. War qoraalaha oo ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka ayaa lagu sheegay howlgalka ciidanka Gorgor ay ku qaadeen deegaanka ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ayna ku dileen 25 ruux oo isugu jira Al-Shabaab, horjoogayaal iyo xubno ka tirsan. Waxaana ciidamada kumaandooska xooga dalka ay howlgalkani qorsheysan ku gaareen inta u dhexeysa deegaanada Tabakal iyo Bariire, iyadoona halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xooga dalka. Taliyaha ururka afraad guutada 17-aad ee kumaandooska xooga dalka ee Gorgor, Dhame Nageeye, oo warbaahinta codka ciidamada qalabka sida la hadla ayaa sheegay in ciidanka ay ka warheleen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan inta u dhexeysa deegaanka Bariire iyo tuulada Tabakal ee gobolka Shabeelle Hoose. Waxaana qoraalkan lagu tilmaamay in Al-Shabaab uu howlgalkan ka soo gaaray khasaare xoogan, isla markaana ay ku dileen 25 ruux oo isugu jira horjoogayaal iyo xubno ka tirsan, intaasi ka badanna ay dhaawac ku gaarsiiyeen. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono. Gobolka Shabeelle Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada inta badan ay Al-Shabaab weerarada ka geystaan, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa xooga dalka Soomaaliya iyo AMISOM. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.